dugsiyada Nuruddin, Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيق أهم على الرضوان يحسدين حساب تاهيد فصل كسديدات. وحين كتش النباهيد عطب كاللحاد إلى إذا هذا مركا تريجنومتري. عدبا عطب كاللحاد مركا تريجنومتري إلى إذا هذا. وحين كجسي كتش النقيب تي سيلو يقاني سامية دا تريجنومتري. عشر كي عشر كن كوري وحين كو أرجني أما ينو كو سوق هذا نباهيد قاعدو ينك الله استعماله سامية دا تريجنومتري. قيب تاهرين هرو سوق هذا نسيرو كومن بينو ان وعلن دونا هدي لهاي لحظو وحي كدن بينا وحينو مركاب لدى بلابي دونا تساياش ينو قد تلقى لما انتا ان ينو قادنو إن شاء الله تعالى. وحين دوني هدبا مركا اينو ربنا اينو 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 دب اينو اينو نقونو بلدى دروس تيني هوري اما ان عشرة ديني كوان كوري وحين نري صد حق الكهل كن يالا وصد حق القمن وصد حق القمن صد حق الكاسي قمني هل كاوحو كلي يهي حق القمن حق القمن ايوها الكاسي وكلي يهي حضر مركو هل كاو حق القمن وكلي يهي حق شاق من وحي يشيغي سا دين عاسي دين عاسي إنو شكال كي يهي دين عاسي إنو محي يهي مركا إنو شكال كي يهي وايا دين عا شكال كاهي وحو كسو هر چيدا أي إنو أورن چرنين حقا شاقو من إيه سد حقل كا قده هو وچرتا حضبا حال كاني حضاي تهي حقا شي فيقني تيتا أي إنو استعمال دونا إيه دين عاني وحو نقونا يا درس دين عاني وحو نقونا يا درس أيو نقونا يا ما دام أو حقاشي في غنيد أو كوحيقو دين عانا وحي نقونا قاني هرچيدي ما دام أو كسو هرچيدو حقاشا في غن إلي نسيي بالمثلا حدي حقاشا في غن هالكا أي تهي حدي حقاشا في غن لغا بدلو أو لو بدلو دنكالي تسالهان دنكالي محانو غتشيدا و فرصة بلدال كارديو دن كلاي محانو غتشي دا إسلا صدحاق الكي حد يتا اينو هاي سنين حد دي اينو ديب او يرا صورنو صدحاق الكي واكن و فرصة بلدال كارديو هل كاسوا حقاشي قومانيد دين عاسوا شكال مركا او دين عاسي حقاش قومان ايو كسوهر چي دا دين عاسي حقاش قومان ايو كسوهر تيدا أيين ندي حد بح حاجة شفيقا إلا ينسينا يا حاجة شفيقا إلا ينسينا يا حد أي حاجة سرقو تعلو دين عن أيا نقان يهور تيدا اللي دين عن حد يروح كسوهر تيدا حاجة شا أيو كسوهر تيدا دين عن بقى مركا درس كان نقان يا ده بتنا وين لقي مركا هروس وشرحني إيه نكلفه إنه هور تيدا يدرس سيدا أيوك هلا يالنا يان دين عيادة درسو وحات لدرس تهاي واتكو حكتا حقا شفيقان يلغسي هرچيدو وحات تهاي دين عكسو هرچيدا حقا شفيقان يلغسي مركا لابد نعيس ببدلا وحين نواه هرچيدها يدرسك شكالك يسو لكن مروالبا يسو كاملو بيو حقا شاقو من أيوك سو هرچيدا الدبار دقيقي وحان ربع aynu bal hadda u galno maanta casharkeena laakiin trigonometric ratio ama waxa la yiraahdo marka saamiyada trigonometry saamiyada trigonometry waxaanu soo qornay hadda xasuusataan sin theta wuxuu u dhigmaa sin theta waa horjeede loo qaybiyay shakaal waa horjeede oo loo qaybiyay shakaal كاس وساميغا مركا سينكا وساميغا محيوية سينكوية وحاكو حيغا كوستيتا يساقون وحو النقضاء درس
oo loo qaybiyey shakaal deris oo loo qaybiyey shakaal deris oo loo qaybiyey shakaal waxaynu ku xigsiin doonaa saamigii markaa taanjadka la yidhaa saamiga taanjad teetaha ayaynu ku xigsiinaynaa haddii la yidhaa haddaba saamiga taanjadku talow hadda isaguna qaacidadiisu maxay ahayd waxay ahayd horjeede loo qaybiyey deris horjeede horjeede oo loo qaybiyey bay ahayd deris horjeede loo qaybiyey deris saddexdaa haddaba waa saddexdii qaacido ee markaa la yidhaahdo saamiyada trigonometry waana kuwa markaa aynu isticmaali doono haddii ilaahayna haddaba saddexagal baa qaybtan layna siiyey saddexagalka layna siiyey waa tusaalaheenna koowaade waa tusaalaheenna koowaade waxaa la yidhi raadi saamiyada trigonometry ee saddexagalkan fiiqan raadi saamiyada trigonometry ee xagasha fiiqan ee b xagasha lay noocayimi arday waa halkee waa xagasha b xagasha b taloo markaa meeday xagasha b waa taa xagasha b lay noocayimi waa xagashaas weeye haddaba ardayow marka ugu horeysa talow ma haystaa saddexdii dhinac ma haystaa saddexdii dhinac ee markaa saddexagalkaoo dhammaystiran dhinacan afar baa ii qoran waxay qoran saddex baa ii qoran dhinacanna waxaa ii qoran afar baa ii qoran haddaba talow saddex iyo afar waan haystaaye dhinacaas talow haddaa muxuu noqonayaa dhinaca waa in lasoo saaraa haddaba talow dhinaca talow sideen ku soo saari karnaa dhinaca waxaynu ku soo saari karnaa aragtidii baytogros waa dhinacii saddexaad baynu soo saarinaa ilain dhinaca saddexaad oo inaga maqan sooma saari karno ama ma qori karno saamiyadii trigonometry marka dhinacan saddexaad baynu soo saaraynaa haddii lahayd dhinacaasaynu soo saaraynaa haddaba dhinacaasi waxaynu ku soo saari karnaa aragtidii baytogros oo aragtida talow baytogros maxay sheegaysaa waxay sheegi jirtay shakaalka oo laba jibaaran war talow shakaalku mee waa dhinaca ka soo horjeeda xagasha fiiqan kay naga maqani markaa maanta ogaada waa shakaal bay naga maqan marka waxaan leenahay waxaa la oran jiray shakaalka oo laba jibaarani waxa uu ku leeg yahay wadarta laba jibaarada labadiisa dhinacee kale oo talow labada dhinacee kale markaa meeye midna waa saddexda midna waa afarta ardayow tallaabada labaad shakaal laba jibaaran soo deji saddex laba jibaaran sagaal bay ku dhan tahay afar laba jibaaranna waa lix iyo toban weeye haye shakaalkii oo laba jibaaran wuxuu u dhigmaa sagaal loo geeyey lix iyo toban waa shan iyo labaatan si uu laba jibaarku uga baxo dhan kasta waxaa laga saarayaa xidid laba jibaarka labadan baa meesha ka baxaya shakaalkii keliyaata ayaa inoo soo hadhayo waxaan leenahay shakaalku wuxuu u dhigmaa shan iyo labaatan haddii laga saaro xididka shan buu soo baxaa bimacnaa daalik saddexagalkeenna dhinacay naga maqan ee saddexaad ee markaa shakaalka ahi cabirkiisu waxa uu noqonayaa jawaabtaa haddeeta aynu soo saarnay oo markaasi shan ah dhinacay naga maqani cabirkiisu muxuu noqonayaa shan ayuu noqonayaa hadda markaa aynu ku qorna bal hadda markaa shantii shantii aynu ku qorna markaa dhinacaasi markaa shan bii noo soo baxay dhinacayna waa saddex haye dhinacna waa afar haye dhinacnina waa shan bal haddaba inagoo isticmaalayna xagashan b xagashan b tita wataa xagashaa b inagoo isticmaalayna ilan waa sida su-aasha laynoogu sheegay waxaa la yidhi qor saamiyada trigonometry ama raadi saamiyada trigonometry haddaba waxaynu isticmaalaynaa markaa saddexdii qaacidoun mar waxaynu soo saaraynaa sin b mar waxaynu soo saaraynaa cos b mar waxaynu soo saaraynaa tan b ha oo talow saddexdaba maxaa bida loo wada isticmaalay amarka su-aasheenna ayaa wuxuu ahaa inaynu isticmaalno xagasha b la yidhaa xagasha he b la yidhaa ardayow waa aniga bartan kugu tusay sin talow maxaa lagu soo helaa sinka maxaa lagu soo helaa ardayow sinka maxaa lagu soo helaa horjeede loo qaybiyey shakaal horjeede
loo qaybiyey shakaal oo markaa ardayow iminka horjeeda loo qaybiyey shakaal marka aan joogo waa inaad kala garataa dhinacan iminka miyaanu xagashii ka soo horjeedin waa horjeeduu noqdaa dhinacan miyaanu xagashii ku xigin deris buu noqdaa dhinacan miyaanu shakaalkii ahayn sha ayuu noqdaa haddaba waxaan soo saarnaa markaa balda markaa sign b waxaa la yidhi horjeede loo qaybiyey shakaal horjeede loo qaybiyey shakaal haye horjeede oo loo qaybiyey shakaal dee horjeedahayga waa triga waa kan trigi markaa loo qaybiyey shakaal shakaalkiina waa 5 oo inaga soo saarnay haddaad jajabkaa kaga tagtana waa sax haddaad u bedesho jajab tobanlana waa sax markaa oo jawaabtu wuxuu may noqonaysaa maxay 0.6 balde waxaynu eegaynaa markaa saamiga kale ee markaa koska aynu eegaynaa ka hor wuxuu ahaa sign haddaba talow saamiga koska maxaa lagu soo helaa waa inaga bartan ku sheegnay waxaynu nidhi kostita wuxuu u dhigmaa deris oo loo qaybiyey shakaal deris loo qaybiyey shakaal inta bartaa inoogu qoran ayaa iminkana markaa halka inoogu qorna waxaa la yidhi waa tane kosbi waxay u dhigantaa deris oo loo qaybiyey baa la yidhi shakaal haddaba deris loo qaybiyey shakaal deriskuna 4 buu haaye bal haddaa u fiirsaba taas shakaalkuna 5 buu haaye isna waa kaa haddaad jajabkaa kaga tagta waa sax haddaad u bedesho jajab tobanlana isna markaa waa saxo jawaabtu maxay noqonaysaa 0.8 saamiga ugu dambeeyey saddexaad wuxuu noqonayaa saamiga markaa tanjantka la yidhaahdo waa kan isna markaa qaaciideennu soo sheegnay tanjant tita wuxuu u dhigmaabaynu nidhi horjeede oo loo qaybiyey deris horjeede loo qaybiyey deris qaaciida iminkaynu bartaa ku sheegnay waa tan uu buuggu markaa isna inoo qorayo tanjantka waxaa lagu soo helaa horjeede oo loo qaybiyey deris haddaba dib ugu noqo markaa nambaradeenna yaa horjeede ah horjeede waxaa ah triga horjeede ah xagashii fiiqnayd ayuu ka soo horjeedaa yaa markaa deris noqonaya foorka weeye ama nambar afarta haddii jajabka ardayo aad kaga tagtana waa sax haddaad soo bedesho oo aad u soo bedesho markaa jajab tobanlana jawaabtaadu waxay imanaysaa uun 0.75 marka su-aasheennaa si koowaad waxay ka hadlaysaa sidii aynu u isticmaali lahayn saamiyada trigonometry haddaba waxaan doonayaa markaa inayna haddaba bal sii fogaanina tusaalahan labaad isagana balde inaan ka shaqayno waxaa la yidhi raadi jooga geedka haddaba jooga geedku talow muxuu noqonayaa jooga geedku muxuu noqonayaa ardayow saamiyada trigonometry oo ah qaacidooyinkan iminka aan tilmaanay waxaa loo adeegsan karaa raadinta dhinaca maqan ee saddexagalka raadinta dhinaca maqan ee saddexagalka weliba talow haddaa saddexagalkaasi waa kee waa saddexagalka quman haddaba shaqadan iminka trigonometriga saamiyihiisu ay qabanayaan waxay isku dhadhow yihiin tii baytagoroska laakiin baytagoroska balada u fiirso ambartaa dib aan ugu yaro noqdo baytagoroska waxaynu nidhi laba dhinac oo ka mida ayaa lagu siinayaa mathalan dhinacanoo 4 iyo dhinacanoo 3 dhinaca saddexaad adigaa lagu weydiinayaa laakiin trigonometriga talo hadda isagu sidee ayuu u shaqeeyaa saddexagalkii qumanaa ayaa la sawirayaa haye saddexdii dhinac mid baa lagu siinayaa mid baa lagu weydiinayaa midna lagumana siinayo lagumana weydiinayo u fiirsan laakiin trigonometriga isaga waxaa lagu siinayaa xagal fiiqan baa gudaha lagaa siinayaa xagashaasi markaa cabirkay doonto ayay yeelanaysaa haddii la yidhaaho waxaa haddaba aynu bilaabaynaa markaa haddaba su-aasheenna si aynu u fahanno isla su-aashan ayaynu bilaabaynaa waa yahay haye su-aasha ayaynu bilaabaynaa waxaa la yidhi xisaabi markaa jooga geedka xisaabi maxaa la yidhi jooga geedka haddaba jooga geedku
وادين عاصو وحال مركا وبي يا مركا سي بي إلا سي دين عاص يا لينقربا لكن A إلا B أو صدق حقلك دين عيسى هو صور دكانتا لبيه طبعاً متر أيه إنه هاي سنة وصل كوي لبيه طبعاً متر حاجة شفيقنا وحلي نسيه حاجة شفيقنا وحلي نسيه سجال يلا باتن ذكري هذا بل هذا صدق حقلك إنه سجارة وصورنا كدي بينه شقدي سكوح يكسين دارنا صدق حقلك واقن هل كه سوى شو جيجتك شابي نوقان دنعا ولي نويدي حقنا وحق الشيق ومانيد هاي دنعا هو سوال لبيه طبعا متربا قران حق الشالي نسيينا وسقال يلاباتن دكري سقال يلاباتن دكري بردبا شقدي ايام بلابيا ادي لسو عمركا دار ديوم وحان لين مركا فرفرس وفرسالكا وحان فرفرنا سؤاشا كدبنا وحان سوصارينا شو جيجيتكو intaa uu dhigmo in cabirkiisu hadaba waxaan ku wari saddex xagalka marka joogto saddexdii sadina waa marka ku shaqeynayso trigonometriga dhinac waa lagu siinayaa baan ku wari oo waa tan de 12 baa layna siiyay dhinac waa layna weydiinayaa baan ku wari oo waa kan oo waa joogi marka halkaasina dhinac baa hadaba jira aan la inana weydiin laynana siinin dhinacaas waa dhinaca hadda xaga shaqooyin ka soo horjeedo shakaalka maanta laymana siin laymana weydiin marka dhinacaas ba hadaba lagu shaqeynayaa qaacidadiisi hadaba talo dhinaca imika aan la isiinin ee aan la weydiinin talo hadda magaciisi uu ku hawlgali jiray muxuu ahaa ilaan shakaalku waa magaciisa Soomaali laakiin magaci uu ku hawlgalay qaacidadu wuxuu ahaa tangent buu ahaa tangent oo loo soo gaabiyo TAN hadaba imika waxa la isku isticmaalaya tangent kan iyo xagashan oo talowsan wax oranaya marka waxaan la yeesidan marka waxaan la yeey tangent theta waxay u dhigantaa tangent theta waxay u dhigantaa waa tan qaacidi marka way inaga hor soo aragnay horjeedo loo qaybiyay daris horjeedo ha u soo qaabso لو قيبي درس دا أسوى قابي يرى هل كا واحد ترى مركا تان ده تان هل كي تيتا دا واحد ديجي سار ديو سقال إيا لباتن كا دكري أيا ديجي سار سقال إيا لباتن دكري هرچيد لو قيبي درس هرچيد لو قيبي درس حدبا إن حقشي مركا يميكا أي تان تهي حقشي يا هرچيد نقونا يا دي هرچيد واحد نقونا يا چادا وأنا كييجا مقرها يا درس نقنية ده اللي بيجي طبعا كمتيرة كحجة أنت أكدب ترى أنت السويدار كأيه نستعمال أنا مركز سدي عادي جاهد هل بام كده فنية ترى أنت السويدار كلا صعاء ذلك هل بام كده فنية شاء ده وات شاء ديون وات شو جيون اللي بيجي طبعا بام كده فنية تان سجالي اللي بعدين ذكري مركز أرض هلك تحدر سمايو اللي بيجي طبعا كأيه سجالي اللي بعدين كيسكم الله بسمة كلام نمبرهان تراهان waayo midna waa xagal oo waa degree midna waa tiro iskuma dhufsamayaan laakiin way soo raaciyaan salaahan noocano kale jawaabtu waxa noqonaysaa 12 tan 12 tan 92 degree hadaba 12 tan 92 degree hadii jawaabtaada aad halka uga tagto waa sax mid kale aan ku yara sheegaya si jawaabtaada balada markaa aynu yara eegno midda kale waxa ay tahay marka aad joogto halka la yiraahdo marka joogo wuxuu u dhigmaa 12 tan 92 degree marka halka aad joogto joogo wuxuu u dhigmaa 12 ka soo dej lagu dhuftey dhe tan jadka 92 calculator yar baad qaadanay marka oo scientific calculator kale yiraahdo halkan marka waxaad ku bedeli doontaa tirada aad ka taabatay calculatorka marka ee calculatorka waxa ku yaala xarafkan tan baa ku yaala tan marka tanka iyo waxa taabanaysa nambarka ee muxuu xagasha aad haysto 92 ka wixii ku soo baxa halkan dhig kadib 12 ka iyo nambarka ino soo baxa ayaa la isku dhufan doona waayahay
halkaas markaa waa tan iminka aynu sheegaynay. U fiirso markaa daardayo waaye waxaanu samaynaa haddaba sidii iminka haddaba halkaa aynu ku sharaxnay. U fiirso markaa balda sida qaacidadu ay noqotay. Waxaa la yidhi taanjadka 29 waxaa lagu soo helaa baynu nidhi horjeedo loo qaybiyey daris waa joog loo qaybiyey 12. Waa inaga bartaa ku sheegnay joog loo qaybiyey 12 joog loo qaybiyey 12. Hadda kan waa buugeenii haddaba qoran tarantii iswaydaarkaa la isticmaalo talo hadda maxaa la sameeyey. Kan hal baa loo muujiyey, halkaa hoose ayaa hal loo muujiyey. Tarantii iswaydaarku waxay keentay marka waxaa isku beegmay halka iyo jooga. Hal lagu dhuftay joog waa joogii uun. U fiirso waa joogii uun. Waxaana haddaba isku beegmay 12 iyo taanjadkii. Waa kan 12 oo lagu dhuftay baynu nidhi taanjad 29. Waa islaynta imikaan sheeganay. Haddaba ardayow, waa anigii kuuri iminka haddii calculator aad hayso joogu wuxuu la siimid ahaanaya 12 soo deji lagu dhuftay dhe. Iminka taanjadka 29 wuxuu u dhigmaa 0.554. soo maartid. Marka la isku sii dhufto labadaana, jooga geedku wuxuu soo baxay caadi ahaan 6.7 meter, 6.7 meter. Waata markaa jawaabtii cado waxaan leenahay jooga geedku wuxuu noqonayaa 6.7. waa yahay aynu ka soconno balda markaa ardayay. Tusaale kale aynu eegaynaa, tusaalahan kale balda talo isna muxuu ka hadlayaa. Waxaa qof ayaa istaagay meel buur dhinaceed oo u jirta 2 kilometer isagoo doonaya inuu ogaado jooga buurta. Baladaba fiirso qofkaa. Waxaa la yidhi waxa uu markaa ogaaday in xagasha R xarafka dhexaa laga raacaa. Labada xaraf ee kale waxay sheegaan saddex hagalkoo magiciisa une, laakiin xagafka muxuu ahaa in xarafka laga hadlayaa waa xagasha R. Xagasha haddaba R-na wuxuu ogaaday inay tahay 4.10 degree. Si kale xagasha waxaa loo yaqaanaa xagal kacsan. Xagasha hoosta lagaa siiyo waxaa loo yaqaanaa waa xagal kacsan, ta xagga sare lagaa siiyana waa xagal dhacsan. Waxaa la yidhi markaa raadi jooga buurta, raadi jooga buurta waa yahay. Oo kadibna soo saar dhererka b r, dhererka b r. Mid baan doonayaa haddaba ardayo inaynu aad aynu isula fahamsannahay. Middaas waxa weeyaan sawirka balda u fiirso. Buurtii horta waa taa, halkaana qofkii baa taagan dee. Qofku buurta wuxuu u jiraa ag, buurta wuxuu u jiraa, wuxuu u jiraa 2 kilometer. Haddaba qofkii wuxuu rabay inuu eego markaa buurta joogeedu intay tahay. Kor buu eegay markaa, fikti buu eegay. U fiirso halkii fikti ayuu eegay. Markaa meeshii waxa ka samaysmay saddex hagal baa ka samaysmay. Saddex hagal ayaa ka samaysmay waay, saddex hagal ayaa ka samaysmay. Saddex hagalkaa bal hadaba ka samaysmay aynu bal hadda mid yaroo gaara aan ku sawirna bartan. Imiga halkani waa joogii buurta haye, dhinacaas waa 2 kilometer oo halkan waxaynu nidhi qofkiiba jooga, halkan qofkii ayaa jooga. Markaa buurtiina waa tano wuxuu u jiraa maxay 2 kilometer ayuu u jiraa. Xagasha layna siiyey waa xagal dhinacaa ku taalo waa 4.10. Haddaba su'aashana baladaynu eegna bal sida ay noqoto. Mar walba waxaynu marka lagu shaqaynayo trigonometry saddexda dhinac ee saddex xagalka war mid baa lagu siinayaa. U fiirso ardayow, dhinac baa lagu siinayaa waa sida kaasoo kale. Dhinac baa lagu weydiinayaa waa sida kan oo kale. Dhinac baa jira aan lagu weydiinayn oo haddana aan lagu siinayn waa dhinacan oo kale. Haddaba dhinaca aan lagu weydiinin ee aan lagu siinin ayaad markaasi ka soo saaraysaa qaacidadiisii. Iminka dhinaca aan la weydiin aan laysiin, eeg kan waa laysiiyey, isaga tag markaa. Kan waa lagu weydiiyey, isaga tag. Kan laakiin lagumana siin, lagumana weydiin. Kadib qaacidadan ku shaqaynayaa waa qaacidii taanjadka. Ilaan dhinacani taanjad buu ahaayey. Qaacidadan ku shaqaynayaa maxay tahay? Qaacidii taanjadka. Ila soco bal daalka ardayo. Marka waxaad ii sheegtaa markaa taanjad tiita, taanjad tiita maxaa lagu soo helaa? Waxaa lagu soo helaa horjeede loo qaybiyey daris, horjeede loo qaybiyey daris. Sidaas ayuu ahaa markaa saamigiisu.
horjeedo loo qaybiyey daris. Haddaba xagashii fiiqnayd soo taa ma aha, waa kaadi joogu wuxuu noqonayaa horjeeda ilaa xagasha ayuu kasoo horjeedaaya. Labada kilomitir wuxuu noqonayaa dhinacii xagasha ku xigo waa dariskii. Marka waxaan leenahay taan soo deji marka, halka tiitada waxaan ku bedelayaa xagasha cabirkeeda laysiiyey waa 14 degree, la mida baan leeyahay. Horjeedihii keebaynu ku sheegnay, horjeedihii joogaynu ku sheegnay, deriskii bal haddaa ii sheeg, deriskiina waxaynu ku sheegnay 2 kilomitir. Haddaba taranta isweydaarkaynu isticmaalaynaa, taranta isweydaarka midigtu dhinaca midigta u janjeedhaa waa hal lagu dhuftay joog, dee waa joogii uun. Taranta isweydaarka bidixda u jiiftaana waa 2 lagu dhuftay taanjad 14. Marka ha u maleyn iminka 2 iyo 14 inay isku dhufsamanayaano, oo marka ay noqonayaa 8 iyo 20, waayo labadan iskuma dhufsami karaan. Midna waa tiro digriya, midna he waa tiro caadiya. Marka waxaan leenahay taanjadka markaad soo qaado 14 sidaad ku xigsii lagu dhuftay tuuqor, haddaa tuugu horreysana waa sax. Haddaba taanjadka 14 si aad u ogaato waa inaad calculator isticmaashaa. Haddii calculator aanad haynin, inta badan imtixaanka dee calculator lama ogola. Saas daraaddeed haddii halka aad kaga tagto waa lagu saxayaa. Haddii laakiin calculator la helo, tusaale ahaan kuwa layliyada oo kale, taanjadka 14 waa inaad soo saartaa. Taanjadka 14 wuxuu noqdaa 0.2493 buu noqdaa. Marka waxaan ku dhufanayaa uun 2 joogii wuxuu noqonayaa markaa 2 lagu dhuftay 0.2493. kadib markaa taranta intaa wixii ka soo baxa ayaa markaa joogii noqonaya. Bal waa tan markaa hadda inta imikan ka shaqaynaya. Taanjadka 14 waxaa lagu soo helaa horjeede oo loo qaybiyey daris. U fiirso horjeedihiina ja' baa la yidhi sidii imikan sheegaynay, dariskiina waa 2 kilomitir, waa tuugii tarantii isweydaarka la isticmaalay. Yaa talo haddaa isku beegmay, waxaa isku beegmay jadi iyo halkii dee. Markaa hal ku dhufa joogii, joogii unbuu noqday. Haye hal ku dhufa joog muxuu noqday? Joog ayuu noqday. Taranta kale ee midigta u jiiftana 2 ku dhufa taanjad 14 waa kuwan, way soo raaceen. Maxay noqdeen? 2 lagu dhuftay taanjad 14 degree. Tuugii siisi baa loola soo degasin balay. Taanjadkii 14 maxaa lagu bedelay 0.2493. labada isku dhufashadoodana maxay noqotay? Waxay noqotay waa 0.4986 meter. haddaba 0.4986 meter intana waa kilomitir weeye. Kadib markaa haddii mitir loo bedelayana, mitir haddii loo bedelayana, dee waa inagii odhan jirnay isku bedelka halbeegyada 0.4986 si loogu bedelo mitir. Mitirku waa kii yaraa sooma, waan ku dhufanaynaa markaa. Ilaa intan iminka maxay ahayd? Kilomitir ayay ahayd. 3 siro gebi ahaan 3 god bay soo rarayaan. Jawaabtu waxay noqotay markaa 488.6. halbeega le kay qaadanaysaana waa mitir, waana sida markaa bartay noogu qoran jawaabta. Markaa arday walooba, waxaan rabnaa markaad isticmaalayso saamiyada trigonometry waa inaad u adeegsataa qaabka aynu tilmaanay oo ah 3 dhinac, mid baa lagu siinayaa, mid baa lagu weydiinayaa, midna lagumana siinayo, lagumana weydiinayo. Ka aan lagu siinin ayaad qaadanaysaa markaa qaacidadiisa. Markaad joogto meelaha ugu dambeeyana, haddii calculator lagu shaqeeyo oo la helana waa sax. Haddii kale examiska calculator iyo waxaa la helayna, waxaad kaga tegaysaa iyadoo ay ku jirto sainkii ama koskii ama taankii. Insha allahu tacaala halkaas aynu ku sii xigsiin doonaa su'aalaha ku sii xiga ciisada yaanitan ku xigta. Kulligiinba insha allahu tacaala waxaan idinku boorinayaa dadaalku waa dhankiina. ilaahay idimkii waxaan ka baryaynaa ilaahayna uu ina waafajiyo bisha ramadaan cibaadadeeda iyo wixii inshaallayada ay lahayd, innagana inaga badbaadiyo, caafimaadna ina siiyo wixii ay cuduraa. Kulliga waxaan isku ognahay markaa duco iyo dadaal. Insha allahu tacaala, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.